intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu darroonaa markana isagii ofisan wafdi uu horkacayo wasiirka dowladda madaxtooyada dowladda federaalka soomaaliya oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka galgaduud ayaa u kicitamay magaalada jigjiga ee ismaamulka soomaalida ethoobiya halkaasi oo la filayo inay kala hadlaan mas-uuliyiinta deegaankaasi dagaalo maalmuhu dambe uu kusoo noqnoqday xadka kala qeybiya soomaaliya ethoobiya iyadoo la sheegay dagaaladaasi inay ku dhinteen dad fara badan oo reer guura ah oo ku dhaqnaa xadka wariyeena inooga soo warama magaalada dhuusmareeb cabdijamaal macalin axmed ayaa bixitaanka wafuudani warbixintan inooga soo diray wafdigan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha madaxtooyada ah dowladda federaalka ee soomaaliya mahad maxamed salaad ouna ka mid ah guddoomiyaha maamulka dowladda soomaaliya ee gobolka galgaduud xuseen cali weheli ee cirfo ugaas xasan ugaas maxamed ugaas nuur oo ah ugaaska deegaanka odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta kaamba baxay magaalada xarunta ah gobollada mudug iyo galgaduud ee dhuusmareeb waxaana gudaha degmada dhuusmareeb ka qaaday diyaarada helikobter ah taasi oo ilahay dowladda ethoobiya oona u soo diray maamulka soomaalida ethoobiya ee ka taliya xilliga kan deegaanada muddooyinka ugu dambeeya lagu eedeynayay in ciidamadoodu ay la dagaalameen dad rayid ah oo ku sugan xadka ay wadaagaan ismaamulka soomaalida ethoobiya iyo sidoo kale gobolka galgaduud ee bartamaha dalka waxaana odayaasha iyo siyaasiyiintu koorintii aysan ka cagaqaadin gudaha magaalada dhuusmareeb la hadlay warbaahinta nabadoon maxamed cumar jimcaale sayliici waxaana uu faahfaahiyey bixitaankooda intaa kadib isna goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka dowladda soomaaliya ee gobolka galgaduud xuseen cali weheli ee cirfo oo rajo wanaagsan ka muujiyay in wax badan laga qabto dhacdooyinka ugu dambeeyae ka dhacay ee xadka ay wadaagaan ismaamulka soomaalida ethoobiya iyo sidoo kale gobolka galgaduud ee bartamaha dalka kuwaasi oo sababay shaqaaqo ka dhacday in dad badan ay ku dhintaan kuwo kalena ay ku dhaawacmaan xarunta dowlad goboleedka dowlad deegaanka ethoobiya safarkeenu wuxuu ku jeheysan yahay dhacdadii ka dhacday 26-kii bishii may iyo maalmihii waqtigii ka dambeeyaba xuduudka labada dal maaragtay dadka faraha badan dameeyo kulamo ay isugu tagaan shacabka kasoo jeeda ama mas-uuliyiinta kasoo jeeda dowlad deegaanka ethoobiya ee kiligashanaad iyo dowladda soomaaliya xubno kamid a maamulka gobolka odayaasha deegaanka gobolka guud ee maarata dadka dhibaatadu ku dhacday wakiilka ka ah waxaan rajaynaynaa kulankeennaas inay wax wada ka soo baxaan xal waara la gaaro nabad iyo xasilooni la helo dadku ay noqdaan kuwo nabadkooda noolaada ilaahay waxaan ka rajaynaynaa safarkeenna ilaahay nagu soo guuleeyo waana shaqo muhiima arrimahaan u soconaa runtii aad iyo aad u wanaagsan marka ugu horreysaya noqonaysa ay xubno ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ay u safraan jigjiga si ay ugula soo hadlaan ismaamulka soomaalida ethoobiya xaaladaha xilliga kan ka jira xadka ay wadaagaan gobolka galgaduud iyo maamulkaasi cabdijamaal macalin axmed kalsan t v dhuusamareeb